inan lagu xiray magaalada Hargeysa oo suuqa waheen maalin dibad kilib ku sii deysay. Marka waxay idin baarid sameeyaan, waxay idin xaqiiqda loo soo taabto, ma ahayn in ayar la xiro. Haddii dowladda hoose xidhay oo wax inagu cusub, waa dhaqan cusub oo aan jirin oo aan laga filayn maamulka uu hogaaminayo maayarka caasimaddu. Xisbiga mucaaradka ah ee waddani waxa uu cambaareeyay xarig lagula kacay haweeney dhalinyaraa oo lagu magacaabo Hiba Faysal Ismaaciil, taasi oo ka mid ahay dadka ku ganacsanayay dooxa magaalada Hargeysa, islamarkaana uu saameeyey dabkii qabsaday suuqa Waaheen. Xogeyaha cadaaladda ee xisbiga waddani Yoonis Axmed Yoonis oo warbaahinta la hadlay ayaa arrintaasi cambaareeyay. Waxaan jeclay maanta xaggan isugu kiin yeernay inaanu ka hadalno arrin shalay toole gelinkii dambe. Inan lagu xiray magaalada Hargeysa oo suuqa waheen maalin dhibid kilib ku sii deysay, inantaasoo laba Hiba Faysal Ismaaciil oo xaalay warkeedu soo baxay oo jeel saldhiga dhexe Hargeysa ku xiran. Marka waxaan doonaynaa inaanu arrinta aad baan ugu xunnahay, inantaasi cabashay soo jeedisay arrin dhaxan oo suuqa taalo oo dadku ka wada dheregsan yihiin oo tacadiyo badan oo suuqa ka dhaca oo weliba khusuusan unuga booliska ee dowladda hoose maamusho ka dhaca ayay ka cabatay. Xarigii lagu bedelo maahayna waxay ahayd in baarid la sameeyo. Arrintaas inta baarid la sameeyo si fiican oo hufan oo sharaf badan loo baaro, oo haddii ay run tahayna waa warar soo noqday oo in badan dadku niyadoodii iyo quluubtooda ku hayeen oo afka ka sheegi kari waayeen. Markaa inantaasi geesinimo muujiso oo sheegtay arrinta in baarid ay sameeyaan bay dadka xaqa u leh, weliba dowladda hoose, weliba kuwa unuga ciidanka maamula inay baaris sameeyaan oo arrinta ay baaraan. Inanta ay sheegtay dadka waran ee cadceedu ku dhacday, ee dhibta ku dhacday, ee dooxa jiifa, in daladihii mucaawimada loo siiyey dadka muxsiniinta ay bixiyeen, in booliskii dowladda hoose ka iibinayaan, waa eed weyn oo sharaf darro ku ah kuwa maamulka dowladda hoose gacanta ku haya. Marka waxay idin baarid sameeyaan, waxay idin xaqiiqda loo soo taabto, ma ahayn in ayar la xiro. Laba, waa in la kala cadeeyaa. Inantaa in dowladda hoose xidhay oo dowladda hoose xadhigeeda ka dambeysay waa in ummadda loo cadeeyaa. Haddii dowladda hoose xidhay oo wax inagu cusub, waa dhaqan cusub oo aan jirin oo aan laga filayn maamulka uu hogaaminayo maayarka caasimaddu iyo golaha deegaanka, aan laga filayn maayarka ummadda dooratay oo maayar doonaya oo dadaalaya in wax qabto oo doonaya in ummadda u hiiliyo. Waxaan is leeyahay Cabdikariin kama suurowdo dhaqanka noocaasa in dadkii doortay masaakiinta ahaa suuqa ku jiifa, suuqa maanta beerka u jiifa, in markii hadleen xabsiga loo diro. Ismiilhii Cabdikariin, waan garanayaa dhaqanka noocaas way ka suurowdaa. Haddii booliisku xidheen, booliska Soomaaliland hadday xidheen ay dhibana ka yihiin, waa dhaqanay ku naqaanay booliska. Oo boolisku inta ugu badan dadka waxay xabsiga u taxaabaan iyagoon waaran haysan, iyagoon booliska waxba ka sheegin, iyagoon aan amuuraha booliska gelin, bay sifo sharci daraa xabsiga ugu taxaabaan oon haysan amar maxkamadeed. Dadka waxaa lagu xidhi karaya amar maxkamadeed, booliskuna waxma xidhi karaan, dad kale suuqa joogina waxma xidhi karo, dowladda hoosena waxma xidhi karto, madaxweynuhu waxma xidhi karo, qof shici waxma xidhi karo, ganacsada waxma xidhi karo. Waxaa xidhi kara sharciga maxkamadda amarkaa u leh, garsoore amarkaa leh oo awooddaa leh unba amarkaa bixin kare. Marka waxaan doonaynaa inay dowladda hoose caddayso inay inantaasi iyaka u xidhnayn. Kow, inantaana waxa ugu baaqaynaa dadka xidhay inay degdeg xoriyadoodu hesho. War dadkii suuqa warnaa ee roobo ka cabanayay, ee cadceedda ka cabanayay, ee masiibada intaa lay ku dhacday, in xabsiga loo diro dee maana filayn, lama filayn, ummadduna waxay filaysay ma ah. War dadka xoriyadda ha loo ilaaliyo, dadka dastuurka xoriyaddu siiyey. Haddayna hadlin ummaddu may dagaalamaan, haddayna hadlin ummaddu may qaxaan. Ummadda xoriyadda hadalka loo ogolaado, ummaddu si edaab iyo sharaf leh inantaas u hadasho u cabatee. Kuwa dowladda hoose maamula
maamulka dawladda hoose laga cabanayo haday noqoto kuwa cashuurta qaada, haday noqoto booliiska unuga dawladda hoose leedahay ee laga cabanayo, waxaan ugu baaqaynaa maayirka iyo golaha deegaanka inay hoos u eegaan oo arrintaa baadhaan oo baadhid sal ballaadhan ku sameeyaan oo arrintaasi way soo noqnoqotayoo dadka uurkooda iyo afkooda ayaa inta badan ay ku kala hayaanoo afkayna ka sheegin uurkay ku haystaane inantaasi xoriyadoodaha loo soo celiyo waan ka xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka cadceedda jooga, dadka caawinaya, inay iyaka dadka toos ugu siiyaan waxay siinayaan oo aan booliska wax ka iibinaya inantaasi sheegayso laga ilaaliyo iyo dadka noocaasa. Marka waxaanu isugu kin yeernay arrintaasaan isugu kin yeernay inantaana waxa ugu baaqaynaa dadka u xidhantay in xoriyadoodii u soo celiyaan. Oo maadsantiin.